Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaa YouTube channel kay again and again and again. Once on my day, imin kawa maalintii arooska waxaan dhex joogaa hotel key odaygu baxay timuhu soo jaranaya aniguna waxaan rabaa quickly makeup kayga inaan ka gaarsiiyo. Dhaxaygu waxay u cascas yihiin, waxay tahay walaal macaan. Bahalka solution kan contact lenses ka gashto ma aragtay. Ayaa loogu talagalay inay nadiifiyaan contact lenses ka markay indhahayga way yara casaynayaan cabar. In the next half an hour inshallah indhahayga colorkoodii caadiga ah ay kusoo noqon doonaan hadii ay nafta inoo daayo. Contact lenses kaygi aan dalbaday ee colorkayga ahaa indhahayga caadiga loogu talagalayna ready ma aha. Hal ilba diyaar ah, isha kalena diyaar ma.